kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa ku dhawaaqay in xubnaha guddiyada doorashooyinka ay soo xoroodaan ugu dambeyn maalinta khamiista ah si loogu bilaabo tababar socon doona muddo toddobaad ah. Guddoomiyaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha cabdiqaadir cumar cali ayaa sheegay in dhammaan guddiyada lasoo dhammaystiray. Guddigu sida uu dhaqsiyaha badan oo usoo xaroodo, waxaan rajaynaynaa guddigu inuu soo xaroon doono maalinta khamiista 24-ka bisha May. Waxaan rajaynaynaa inuu tababarkooda uu qaado doono muddo asbuuca, isla markaasna ay ka shaqayn doonaan arrimaha ku saabsan isdoorashadooda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ah guddoomiyaha guddi u magacaabay ra-iisul wasaaraha baaritaanka ayaa dalbaday in lasoo gudbiyo dokumentiyada. In annaga guddiga iyagii uu ra-iisul wasaaraha magacaabay koristaaga guddiyadii doorashooyinka hore aan dokumentigii ku wareejino guddiga farsamada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha u qaabilsan taabagelinta doorashada oo madax ka yahay Mr. Cabdulqaadir Cabdul inay arrintan nagala wareegaan, iyagana uu doorkooda noqon doono maanta wixii ka dambeeya inay u yeeraan guddiyadii ay xamar ku soo xareeyaan. Waxaan wareejinayaa liisaskan wareejinayaa mudane guddoomiye igala wareeg qeyr baa idin rajaynaya ay hool wacan. Abukaati Cumar Dhegey oo ka mid ah xubnaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa faahfaahiyey ajendaha iyo nooca loo qaban doono tababarka xubnaha guddiga doorashooyinka ka hor inta aysan gudagelin howlaha doorashada. Marka waxaa marka lato kas aan rajaynaynaa waxyaabaha inay kasoo baxaan aan rajaynayno trainingkaas ama tababarkaas 4 maalmood ah oo guddiyada la siinayo waxay noqon doonaan 1 inay isku raacaan xeer dhaqan ka hubnaanta doorashada, 2 inay kasoo baxdo qorsho howleedkii fulinta howlaha doorashada, 3 in iyadana kasoo baxdo timetable-kii ay isku raacaan oo ay soo saaraan feed oo doorashada lagu qaban lahaa. Intaas ayaa output-ka ugu weyn oo ama wax laga rabo inay kasoo baxaan uu noqon doonaa. Waxaan dadka u sheegaynaa marka la ku celinaynaa guddiyadaas doorashadu waa guddiyo madax bannaan, shaqadooda u madax bannaan, guddiga farsamada ee ra-iisul wasaaruhu uu shaqeynayo waxay ka caawin doonaan xagga xiriirinta iyo xagga tababarada iyo xagga talooyin farsamo inay siiyaan. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho.